بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. رمضان الكريم اصحاب تقالي ايغو اي كو خري يوتيوب شانل كيغا ايو فيسبوك بيج كيغا اسم راغي دمانتي كل جنيد الكين اصحاب تقالي هو ولكن عبد الله سلام محمد وهو دي سمرني سلام تيرا سلام قالي تقالي قلت سلام ورتين من شاعر محبي كبخدو دمانتي كل جنيد الكين اصحابي وحن لكم سو دوينها فيسبوك بيج كيغا يوتيوب شانل كيغا اصحاب تكو عصب فيديوز كيغا مقالديده شانل كيغا بيج كيغا دمانتي وحن لكم عصنا يوتيوب شانل كين سبسكرايب كريدان بيل كان فرتان فيسبوك بيج كيغا ان شاء الله هدي لاد مسوفا لو كريتان سيدو كران لا كريتان سلاسي سلم دا اصحابي لبد بلاتفورم با وحن لكم عصنا يعني فيديوز كسي شير كريتان تي ادي مهم اوت هاي هدي هاله هدي ان فيسبوك اما هدي هاله ان يوتيوب كين تبا ان سلاسي سلم دا اصحابي وحن لكم عصنا فيديوز كي لا كريتان شير كريتان كومنت ني ريتان دا ديسا واحترام وسلام حتى شال هذه قطعة إن شاء الله وديلا محمد صديق دارنا كتبوا بس عليه نبي إن الله الكريم إنتي كرام كيكا وأنا كستوا عاود تقول إن واي وحن هنا عاوة إن شاء الله وديلا نفيد واحد من اللي جسوا هيدك سؤاله بدن إيه جسوا ودين إن كستوا إنه يلان أريمك عليهم أي تاينا فيديو كذا من هذا كان وحابتي إن سؤالها يا بتمني سؤاله هذه بتان معنوه حواي آدي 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 على ربع مرك كي آدي آدي على ربع ينصهر مرينا كلا ينتبلي لنا كان عوان هذا الحواي سيدا وانك بكسوارتين في سو حبر شو يربع في ساس حبر شو يربع مرك كان هذا معه وكلا إن شاء الله ديلا ما دنا كذي دونا سيدا الله له information كقفك وكلو ماي إن معناه محلها لوتري أما جرين كلوتري قفكو information كلو ماي confirmation code كلو ماي وchimel كوحدنا كلو من سيدا عشان كوه كرينا select كرينا ان شاء الله هدي له مو ان كحتي دونا هدي ان وقتي انا هبين دبي ووقتي انه يساعده دروفت انه يساعده وهي بلادنا انا وخل باي اسكدي كر واسخان وسكرنا مركه ما بلان قادينو ملحين الا بو الا سمينا لكن قشها انه نوجو جرا ان شاء الله هدي له مو ان اصحابي قالي قالوا مركه رت وحان ايش كو حدايا فيسبوك بيج كغا وح سؤال لي سو ودي هدي جرا سياد سنتي هوس يعني كو دافو حيره اصحاب سوف على جرا سؤال لي سو ودي ان شاء الله هدي له مركه دي انكو سؤال اسو لي سو ودي وانا كنا ان شاء الله وحدي على اوكي اوكي انفيرينو اوكي قف فيسبوك بيج كاس عليك سو ويديو هدان ارك كرو اوكي خلقوا فيا سؤال سو ويديو يريس ولا لو حان ربا ان انا حريستو دي اس 260 ولا الكي دي اس 260 لما حريستو دي اس 260 هو حال لا فايل كريا اما معنى محلها هي لبوخيا كدي marka dugato in lagu select kareey in kale en marka madama hadalka soo iska ان انا محل سؤال شيء سؤال كلاس كتا هاي مركه وان لا سوتينا بكو ابديت كرينا ولا كي شريم وحن كلها شريم او ان دي اس 260 لما بحسده اي ماكي لو اوغادو ومعناه محل كيس نمبر روسيه وحنا روسيه كدب ايا لبحسده ومعناه محل الحريصه اسا سي وح بروجرام سي جوني لو اب لايك ريما هاي وبروجرام كخيرن دي في لوريغا مركه سياسه روسا ان شاء الله ودي لهمو مركه شريم او كلي ايا وغلا سهدلي شريم باتشمس باخمس بس لي ايا وغلا وغلا سهدلي فيسبوك بيج او كلي ayaan haya kaliya su'aal fal waaba waxa soo weydiisay Badriye Maxamuud Cabdi oo tiri in awl waxa weydiisay hadii aan loo tir ku baxo amareeg tago qof mudduu karaa haa yani sida ugu dhaqsiya badan mugu dacwo karaa ay tiri waana shaqaysa oo income sameysa guri leedahay qof markaa dacwoonays waxa laga rabaa macnaa maxaa lahayay ana tqul leeda ay hor income isto qofku waxa ku bixisaa leed marka dadku waxba lihiin oo aan shaqeynaynin oo macnaa maxaa la qof isbixi kara baad ahayn maxaa macnaa maxaa la qofki aad calaashaan u dacwooy ama aad ku bixinay marka suurta gal noqonayso marka su'aalihii wixii liiga soo weydiin sayay ahaayeen wax kasta oo liiga soo weydiin insha Allah hadii laadmo facebook page ka insha Allah hadii laadmo ka soo jawaab doona saaxiibti qaliga comment section ku kama marna laakiin insha Allah hadii laad maawa waxa way program kale ayaan haysana hor ayuu soconayna program kan caawa haysana waxa saaxiibti qaliga een fiisaha wax barashada aan waliba dhahno ee wadanka Belarus een wadanka Belarus markaan fiiriyay markii kale qof ay ii sheego iyo fiisaha wax barashada ee wadankaas waa fudud yahay uu yiri waxa way recommendation aan helayo inkasta oo sanahay inta qof channel kan ku xiran qof caadi aan anigu isna qaano ayaa calaashan iso een macna maxaa lahayay iso recommend kareey iso subscribe kareey fiisaha wadankaas fiiri dhalinyarada oo anfacaya dhalinyarada dad badan wax barashada Europe ka rabo oona lacag iska haysta ayaa jiro marka saaxiibtii qaliga oo markaas ayaan go'aansaday waxaan ogaataa fiisiyashan dadkan leeyahay travel agencies ka ay ka galaan oo ay leeyeen calaashan aniga shan kun ayaa siinaysa aan fiig waska bixinaysa wax barashada waska bixinaysa aan idin soo dhameeyay waxaan idin leeyeen waa wax waan noocaan Belarus oo kale hadda program kan hadii aan qof travel agent ka shaqeeyo Muqdisho aan Berlin ama meel kale jooga ama macna maxaa lahayn een argiisa jooga booda jooga tan u sheego waxaan hubaa qofkaasi inuu ka sameeyay lacag ugu yaraan $10,000 oo macna maxaa la leeyahay leeyahay fiisaas ayaan haya een aniga intan yar siinaysin anu laakiin waxa idin malihi een macna maxaa lahayn warbixinta aan idin sheegayno waa free insha Allah hadii laad website ka yaan idin geenaa waxa idin tusaa waxa idin ka rabo iyo macna maxaa la process ka ay tahay inaan raacdaan iyo waxa idin tusaana insha Allah hadii laad marka maxaan sidoo kale hayo travel agencies kaanu soo qaadanayaa waxaan ku sheegayaa warbixintu waa free internet ka ayayna taala adigu samay movement samay wixii daqiiq oo fiisa wadanka hebel gali wiisa wadanka ukraine wax barasho karta soomaa qof inuu ku soo qaado oo $10,000 $7,000 $10,000 ka qaato adiguna wixii dheeraad ah aadna si bixisid oo aad bixiso ticket kaaga bixisid oo ticket ka xitaa ay ku jiro ticketki macnaheedu maxaa lahayay
بحيث او وحده انه كو سمي و حاليا بالعكس الصحه اه وبالروس وكلا كو مالها اللي بدا دي موقفي كا قاطو طرف الاجنسي جو رنتنا و ابو حي كلا عيستان مركا انغو ان قفنا من بندق انت طرف الاجنسي جو اما سومالا انا جو امبتا انا جو ما تشبل انا ميل بروبا جو ان لكن دانيال سومالي دو حا نلقد بون انا بسحاونا ان شاء الله دي لايمو يعني ورك كو ديران لكن ولجيت غود حوايه وربحين انترنت كاي تهلا صحابتي قالوا له مركا ان شاء الله دي لايمو ويب سايت يعني سدونا ان وحربنا مركا ورك هادلو ومعلام حلاسي ان براتيكال او هادلو انا دي شرحه لكن هدنا وحاول اكسن انا ويب سايت كجوبنا ان شرحنا ان شاء الله دي لايمو ويب سايت كودنا description ka yaan soo dhigtoona insha Allah dilaan iyo comment section kala badaba waa ilbaxay qof ay sheego yiri linkiska soo dhig waxaan maleeynaa mo salax yiri uu qorantay inuu haama mustafa sheekh miya qof ay soo dhig marka qof walba ahadaba hada kor yiri marka adinkana waxaan ka barta oo warbixinaya sidiin aan insha Allah dilaadmo wayna dadala asxaabti qaliga ah ku soo dhawaad insha Allah dilaan shaashada computerkayga aan ka tusdoona website ka iyo macnaa maxaa la hayay in siyaabaha loo la xariiro iyo fiisaasad ku process kare karto insha Allah dilaan mil saado okay saaxiibti qaliya insha Allah diilaan markaan waxaan sii doonaa sida website ka loo aado warbixinada loo fiiriyo sida aad u dhaxsoocaleedan oo process ka dib bilaabay leedan ayaan rabaa inaan soo insha Allah diilaan okay meeshaan ayaad ka bilaabaysa sida aan hore inkuu tusi jiray markii hore wax walba Google ayaan ku bilaabaynaa meesha Google ka aad wax ku qoraysaa study in Belarus kadib waxa aad soo saaraysaa marka soo socoto oo soo socoto waxa soo arimo fiirinaysaa waxaad ku dhufanaysaa linkiga ay ku qoran tahay waa kan mujida linkiga tan highlight kareynaa ayaad ku dhufanaysaa oo ay ku qoran tahay kor ay ku qoran tahay www.studyinbelarus.com WS ee ku qoranta soo midid ayaad ku dhufanaysaa meesha waxa ku sii qoran ku aqoonsanaysaa study in Belarus admission process how to apply visa ku qoran soo ma marka meesha ayaad ku dhuf ayaan ku dhufanaynaa kadib waxaan geynaa website kan kore oo meesha ku qoran okay marka boom website ku waa kana okay marka website kan waxa keenaysaa dhamaan warbixinta qofkii first move ah oo marka uu horeeyay process ka bilaabaya ayuu caawinayaa waxa uu wareegaa asaga leeyahay waa inuu wareejinayo admission in Belarus waxa soo maray meesha aanu kala tusale وحد ماشي على كبل لابس ايام قصايا ان بيلاروس ستادي ان بيلاروس 2020 2021 انكو سو دراي وحدي انا اركينين ماشي كوبرنتا كودفو ستادي ان بيلاروس 2020 2021 اوكي واسن الدوكسيات كاس اياد علشان بلا جرين سوينا سن الدوكسيات كان هدا جلي دونا ان شاء الله هدي لها اوكي ستادي ان بيلاروس 2021 وربحين تاع انكو سو صارايا مركا ان ديريسن وحير ان اما كم باستعمالنا كم استعمالي كنا عملنا اوكي inaad akhriisan ayaan sarjeeyay warbixintan waa heerarkii meesha iska taala laakiin adigu kan xoog saar warbixintan kale xoog saar ayaan rabaa inaan ku soo study in Belarus 2020 2021 meesha aad akhriisaa and what to study you may choose any course waxaad dooranaysaa luqada waxaad rabtaa adiga ayaa dooranaysaa waxaad rabtaa adiga ayaa dooranaysaa meesha aad ka dooranaysaa insha Allah hadii laadmo wali aniga ayaa ku sii doona laakiin meesha wali waxaan ku sii doonaa hadii aad laadmo lacagta iyo waxaan ku sii doonaa insha Allah hadii laadmo ila soo okay okay marka what to study adiga ya dooranaysaa waxa dooran lahayd study in Belarus waa kana and process marka sidoo yahay process dadka su'aalo weydiinaa oo weydiin kartaa su'aasha qabtid kadibna insha Allah wadiilaa in horay ay sii socodonta admission in Belarus university options kana ruuxaan u dhanaaya jir hadda kan waxa su'aal kan ku dhufo and tuition fee in Belarus jaamacadaha waa jaamacadaha ayuu meesha ku tusayaa su'aal kale inta ku dhufo process kana aan gaarin laakiin lacagaha iyo waxaan rabaa inaan ku tuso su'aal kale medical course marka baranaysaa oo aad ka baranaysaa caafimaad oo wuliba aad iyo aad ugu fiican yihiin salo kale waxa waa medium of instruction waa english luqada wax lagu baranaayo waa english okay tuition fee waxa waa 4500 sanadkii oo dhan labadii semester waxaan maleynaa jaamacado badan oo afrika inay ka raqiisan yihiin accommodation fee waa sanadku ugu horeeyay laga hadlayaa sanadku ugu horeeyay ayaan ka hadlaynaa yaana digtay sanadku ugu horeeyay ayaan ka hadlaynaa okay marka aan qiimuhu waxbarashadu waa 4500 waa America medicine markan ka hadlayna waya accommodation fee ama macnaheedu waxa la meesha ku noolaa leedahay hostel ka sanadkii waxa waa $800 kuri $800 sanadkii uu kireeyo aan kulli maana arkaan waa okay marka meeshaan oo kale medical inspection waxaanu waxa waa registration fee yana boobsine aan hadii translation hadii lagu sameeynaayo turjumaad hadii lagu sameeynaayo ama aad turjumaad baahan tahay oo lagu turjumaayo kala tusaale and intermediate from charge ma aqaan kaas waxa uu yahay like waan fiiridoona transportation iyo bus kiya iyo medical inspection oo adiga iyo caafimaadkaaga la baaray wax wadan waxay isku noqonayaan 1500 iyo konton ay isku noqonayaan sanadka ugu horeeya marka wax wadan la isku daro ama meesha siixanaysa haato ama macnaheedu waxa la cuntadi laakiin kuma jirto meesha haya marka aan meesha siixanaysa haato ama iskuulkii ama macnaheedu waxa jaamacadi haato wax wadan haate waxay isku noqonaysaa 6800 iyo konton ay isku noqonaysaa waa marka aad baranayso medicine okay okay waana sanadka koowaad yaa sanadka labaad saddexaad afaraad shanaad lixaad sanad walba waxa laga rabaa 5600
او اي كوتشرتو انكلوسيف دد ما قش بحوا كوتشرتان وا انكلوسيف وحا كوجرا سند ولا بحوا كوجرا او لعقتاس كميدا ماشي اتسي حاله هذه هوستيل كايا كميدا اوكي دوريشن كو حواي وفان سنة ومعناها مدرسين كل لح سنة ضوضاء سنة كوضاء حلايا قاعدة يا لح كون سديت بقول يكونت ما دام الرجل سنة كاس ما دام الريجستريشن هو سينا واحد رأي كبدان تاسنة ضوضاء عادية سنة كلا بعد سد حال أفراد شناد لحال وحواية شن كون يلح بقول ما يفهم تاني أنا مرينا أي كميت هاي أما يكوجر طلع عقتي عاد ماشي أتسي حنيسي دنتستري سيدا كلا وعشان سنة أما معناه محلها هاي دنتستري مالي دنتستري ها ومعناه وح برشة ده دنك الكه يروح للحرية شان سنة وهاي إنجليش على وقاعدنا هيا إن فيها سنة كوجه رأي جامعة ده حواي شان كوني شان بقول إن accommodation كوا سديد بقول يا فرتن إن تم كبدنا يا وكجد سيا ملاها ملاك رأي اللي تتجا يا معناه محلها هاي إن قال يا وكذا دران مركا سنة كوجه رأي وحنقول على سيرة الضبكم سديد بقول يسياشن أدي وخالي ويا هيا سنة كلابات سد هذا فرات الشنات each year وحنقول على لحكون شنبقول يا فرتن دولار ويكوجرتو العقد هوستيلك أوكي هذا صعب and سنة كالفرنسي واحد and تيشن كواي سد سنة كوجه رأي مركز محلنا اللي يسكت روحه واحد شنبقول يسياشن بقول يكونتر منتظر لكم كم جبت سنة ربنا وحلاقة قاعد وأنا مركي سنة كوجه رأي بس سنة كلابات سد هذا فرات الشنات الحاد وحلاقة قاعد وأنا فارمكولوجي مال الرياضه وحلقه قال دونا افر كون يا افر بقول وين كجرتو ماشي اصي حلال اوكي اوكي نيرسي وكل واكن فيريا نيرسي وكل واكن دوريشن كو حوايه عشان حكو قرن 10 ييرز نو حامه لنا يا لا بس سنه هي توم بيرود ليت سنه كم حلقه قال فيجا كوني تطابق او ماي جاد ذيس از ورخيص وا اوكي ما كمشان قرن تا انجلش انجلش ميري فروم اوف انستراكشن حوا راشا After 10 years, after 10 months foundation course, okay. مركا وحروسينا لكن 10 months حروسينا. واحد صار صار ما ذاكين. مركا وهذا كلام لا واحد ما دل على تفتح هذه مركا. Business كله رخيص مجدا. Business economic course سو مجدي. وآخر سنة لويري instruction كوا English. سنة كوا رأي سدح بقول سدح كوني شن بقول عندها. إسكت كوني وشن بقول شن كون شن بقول يكنتن. سنة ربنا حلايا قال دونا سنة طلبات سدح هذا فرض حلايا قال دونا آخر كوني سدح بقول. أو يكوجرتو لعقتي أو ماشي أديكيس. Economic واقصة وحيون. من مدة على فيري كتاب وساتي مدرسة وقتك تو. وقت يجي سنة يقعد مركا وقت يجي منو بتات. Okay. مركا كابس وقاعد information يا دباه هنتاي وين السؤال ويدي سا يا دباه هنتاي أو معناه محلها هي إن سألك لو حد باه هنتاي information ليرا ذا يا دباه هنتاي وحد الحريري كتاب جيميل كسيا تدري كتاب أما معناه محلها لما كسيا واتساب كسيف كريسان سا وات سؤالها هنتاي ويدي نسا أوكي تحسو مركا وحيه تحسو حيه مركا وحبرش هذه قيمة هذه يوم معناه محلها هي يربح أنت كنت في ساس سيا بلاريسا وحوم ميم سوا كاس لما كسيا مركا رد سيف كريسان سا وفي ساس يدخل بالله بيسي وواحد تراكل أجل سكوية سميان والعقد إنك غيرها تنطبنان كيكون الشن الشامل كمان كيكون العقد أدو فربنا لما ركا سيادمر كوريسي يفكري سنة لما ركا ينسو اللوية هديها دنوين إن شاء الله هدي لها المعنى الديسكريبشن خيط الديسكريبشن كيان ينسو اللي قدونا بإذن الله الكريم أوكي لما ركا سيادمر كوريسي يفكري سنة جيميل كاسنا وأسجن سيفكري سنة كدب ما ركا سيفكري ستو هدي لها الموحة دي مانيسا واتساب كان يدي مانيسا عن واتساب كيجي ماذا واتساب كيجي تايو يجرا السؤال يا ديني ساعتها سؤال قبته وحاوا هنا فير ريسبونس فايقة هذه في عين حد يا سؤال ودي سو إسلام مركي على عين جوابها في سبعة نعيل لين ويبص مستين أنا واكن ويجي يجرا سو مجد مرك واكن سؤال هنا يا ودي سؤال بدنا يا ودي سؤال كروحاني دي إن شام عاد يا سانجرينا يا لي شام عاد وحد هنا أنا جاي أقف سانجرينا إن شام عاد أنا كوشي جينا ديجنيس حنوجي لا مركز ماشي ما توه على قال هلا يا مركز بروسيس كله بالله وحد هنا University is assigned at the time of the issuance of the official state invitation by federal immigration aya federal ka aya banaa mahalla dawladda federal ka aya ku assign gareeyay jaamacada okay en asaxaabtii qaliga markaa su'aashu waxay tahay process ka seenu bilaabay process ka markaa salaam kale waxaan leedahay waxaan whatsapp waxaan number ka daan insiinay ayaad waxaad leedahay salaam kale waxaad leedahay aniga haddii kale waxaan arii markii kuwaad waxaan ahay en markii waxay weydiyeen language ka hata inaad wax ku barato hi belarus ayri hi i'm looking steady from okay in walaalkay oo Soomaali joogan waxaan u raadinayaa erey meel wax ka barto marka waxaan dhahay for one language course waxaan erey language ka you course ka with you handle business in language ayaan sanay laakiin english waa dhigta kadib waxaan dhahay your email check email kaga ayaan u sheegay kadib link details ayaan ku soo dirinaa ayda okay marka process kiba ayaga ii bilaabay inta siyaadu baanta bis ina dhahay waxa waaye warbixinta aan arkay ee Belarus wadanka Belarus wax barashadiisa ee waxaan rabaa anaa in trusted hada tira bis وان دونا يا وحان ربعين عن في سي هلو عن برساس كي بالله هذا ترادو كده بحكولي ينوشيك جيميل كان مركز جيميل كي وحي يقول صوتي لان انسان ان شاء الله دي لان
warbixintii gmailka ay igu soo diran ayaan rabaa inaan la wadaago haddii ila idmo. Marka meeshaan waxaan ku qoranaynaa belarus belarus ok waakan gmailka iisoo direen waa kana gmailka iisoo direen ayaa aada muhiim u ah inaan idiin sharxo, laakiin wixii kaloo dhan iska warwareeg ayay ahaayeen. Okay, saxaabi sida arkaysaa gmailkan ay waxay soo direen emailkan ayay soo direen. Emailkan waxay leeyihiin waad mahadsantahay inaad nala soo xiriirtay, sidoo kale waxay leeyihiin no scholarship. Horta waxaad ogaataa scholarship male waxaan waa self finance scholarship ayagu kuma sii karaan, scholarshipna ma bixiyaan. Scholarship ha ku tashan in scholarship ku siinayaan ama financial aid ku siinayaan ha ku tashan. Okay, marka aad samey hadda waxaad samaynaysaa ay ku leeyihiin hadda waxaad noo soo dirtaa oo gmailkan ama emailkan noogu soo dirtaa documentigan noogu soo dir, waxaad noo soo diraysaa ay ku leeyihiin meesha meesha waad arkaysaa soo maa waxaad noo soo dirtaa ay ku dhaheen international passport noo soo dir, passportkaaga noo soo dir. Ko waxaad kaloo noo soo diraysaa ay ku dhaheen SSC, SSC waxaa la yidhahdaa certificate, ma waxaa waaya secondary school certificate noo soo dir. Haddii aad rabto qof bachelor rabo inuu barto, haddii aad tahay noo soo dir. Ama waxaad noo soo diraysaa undergraduatekaaga noo soo dir, haddii aad rabto master, haddii aad rabto. Kadib waan ku assess garaynaynaa waxaan waad noo iska sidee loogu soo diraya, waa iskaan garaynaysaa meel oo business oo kalatiga ayay iskaan garay ayaad leedahay, emailkaaga ayay kugu dirayaan, emailkooda ayaad kadib uu sii diraysaa. Kadib waxay qaadanaysaa assessmentigooda 2-3 days markay ku moogaadaan, kadib waxay kuusoo dirayaan email ayay kuusoo dirayaan, waxay kuleeyihiin you are eligible, waxa waa imaan kartaa waxbarashadaadii iyo waxaagiina waa la aqbalay ayay kuleeyihiin. Kadib warbixintaada waxaa loo gudbinayaa federaalka, ayaa loo gudbinayaa. Kadib waxay kuusoo process gareynayaan invitation letter. Invitation letterkaas haddii aad processka dhaafto invitation letter ayay alshaan, markaasi waxay ku weydiinayaan jaamacaddaasaad dhiganaysaa saasaa tahay, markii ayba arkaan inaad manaa maxaa laahay tahay eligible na u tahay ama aad alshaan wax ka baran karta wadanka belarus. Kadib waxay kuleeyihin jaamacad hebel ayaad ku aadi kartaa, manaa maxaa laha saasa aad waxu baranaysaa jaamacad hebel ayaad tigaysaa, airport hebel ayaad kasoo digaysaa. Kadib markaad jaamacadda isla garataan aad dhiganaysid, onlinekan waad ka baari kartaa jaamacadda belarus oo waad dhigi kartaa jaamacaddaas ayaan rabaa hebel ah. Kadib waxay kuleeyihiin waxay kaa qaadayaan fee ay kaa qaadaan oo ah invitation process, official invitation process. Official invitation process kaas markay ku siiyaan oo invitation letterka email kugu soo diraan, kadib haddana waxay kuusoo diraan walaaq la yidhaahdo ok to board, oo ah waraaq labaas waraaqayaas dibuwadaysa iyo passportkaa. Ok to board waxaa layidhaha waraaq u ogolaanaysa ama macnaha maxaa lahay aad tusayso qolooyinka tigidka guya, oo ah ok to board, oo macnaha maxaa lahay aad meelaha transitka kusoo mari doonto. Ok to board layidhaha waa waraaq eedana. Ok, marka labaas waraaqayaa lagu siinayaa, kadibna waad soo baxaysaa dalse. Kadib wadamada dhammaan wadamada aysan ku lahayn fiisayaasha aysan ku lahayn wadamada aysan ku lahayn macnaha maxaa lahaayey aysan ku lahayn maxaa lahaayey maxay ahayd wixii qunsuliyad ma ahayd aysan qunsuliyad ku lahayn dhammaantood fiisa waxaa laga siinayaa markay belarus soo galaan. Okay, laakiin waxaa muhiima inaad ogaato markii aad diyaargarowdo oo fiisaha aad goosato oo documentiga aad u baahneyd aad ka hesho, kadib waa inaad ayaga usoo sheegtaa oo aad usoo sheegtaa aad tiraahdaa waan soo baxayaa ogaada, haddii aadan dhihin baxar ayaad ku geli kartaa, dib ayaan ugu celin karaa. Waa inaad gmailkoodii aad ka wada xiriiraysiin, meesha aad ka wada xiriiraysiin ama whatsappka inaad uga dirtaa aad tiraahdo waan soo socdaa wadan maalihebel ayaan soo baxayaa, waa inaad waa kusii ogyihiin caasha qof ayay kuu diyaarinayaan. Ogow lacag ayaa lagu jaajgareeyey oo ahayd haddaad xasuusato transportation iyo waxaas oo dhan wixii dhan ayay ku diyaarinayaan. Marka attachmentskan ayay iisoo raaciyeen asxaabtayda qaaliga ahow. Marka attachmentkan ruuxdan aragno, attachmentkan ayaan fiirinaynaa. Accommodationka meesha waxay ku leeyihin accommodationka oo kale waa dooran kartaa, waxaa dhihi kartaa aniga wax qof noocaas aan rabaa inaan noolaado, tusaaleka waxaa dhihi kartaa dad muslimiina oo ama carabta ka yimid ama afghanistan ka yimid ama pakistan ka yimid, hostel ay joogaan, hostel waxaa layihahdaa meelaha ardadu ku nooshaha oo jaamacadaha dhigta, hostel ay joogaan geeya, anigu ma rabo macnaha maxaa wadamada yurubta iyo dad ka yimid meelahaas geeya, adeed choice ayaa leedahay ayay ku leeyihin anigu kuma doorayno meesha aad ku noolaalahayd. Marka accommodationka ay waraaqdaas ka hadlaysaa, fiisa oo kale waxay ku leeyihin jaamacadda waa in marka hore macnaha maxaa lahaayey lagula ogolaadaa oo jaamacaddii macnaha maxaa lahaa isla ogolaatiin. Kadib markii aad la ogolaado, kadib ayaad process garayn kartaa. Wadamada aan loo ogoleen fiiriya, soomaaliya oo kale way ku jirtaa wadamada oo airportka laga siinayo magacooda si toos ayaan u arkay, wadamada magaca wadanka soomaaliya si toos ayaan u arkay, ama macnaha maxaa lahaa anigu markaan weydiiyey si toos ayay u sheegeen soomaaliya waxaa laga siiyaa fiisa, waxaa laga siiyaa airportka ayaa laga siiyaa. Okay, wadamada aan loo ogoleen marka inay wadanka iska soo galaan fiisa la-aan, wadankaana kamida USA ka mida Brazil ka mida Cuba, waayo sababtisaas leyn mataqaana waxay kuleeyihiin embassy ayay kuleeyihin, qunsuliyad ayay kuleeyihiin, dad ayaa u jooga. Marka wadamada aan dadku u joogeen sida Soomaaliya oo kale way iska imaan karaan haddii ay wataan invitation letterka iyo ugu xoran. Marka process markaad horo gasho waad ogaanaysaa insha allahu haddii ilaa imi. Okay, marka documentiga fiiriya, documentiga meesha ku diraysa waa kana tusaale oo kale waxaa lagu yihi international passport. Hatta haddii aad hore u socoto oo macnaha maxaa lahay shahaadooyinkaaga intaad iskaan garayso, passportkaagana iskaan garayso oo aad websitekan u dirto,
aad u jirtaan ilaa gmailkan aan weli idiin soo dhaweeyo, meeshan waa kusoo qori doonaa insha allah hadii ilaahdin. gmail.com meeshatay ku qoran tahay. Oh my god, laakiin waxaan umaleynaya inaad warbixinta inteeda badan aad hesheen. Khayr badan ayaa idin rajaynayaa insha allah hadii aad wixii su-aal aad qabtaan naga soo weydiiya whatsapp numberkaasayto lahadla whatsapp numberka hoos ayaan kuusoo qoraya whatsapp numberka websiteka waxaan sidoo kale idin soo qorayaa gmailka aad dukumentiga ku diri karayso waxaan idin soo diraa insha allah hadii aad khayr badan idin rajaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.